xildhibaan cabdiraxmaan xoog oo ka tirsan golaha wakiilada ee somaliland ayaa sheegay in madaxweynaha somaliland aanu awood sharci u lahayn inuu kala diro golayaasha deegaanka ee somaliland oo muddaxiloodkoodii uu dhammaaday. Wariyaheega warsame siciid cali laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya. xildhibaan cabdiraxmaan maxamed jaama oo xoog oo ka mudanayaasha aqalka golaha wakiilada somaliland oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xarunta guud ee golahaasi ayaa soo dhaweeyey isku shaandhaynta uu madaxweynaha somaliland muuse bihi cabdi ku sameeyey xubno ka mid ah xukuumaddiisa isagoona eriyey wasiiradii wasaaradaha gaashaandhigga iyo warfaafinta oo hantidhowrka guud ee qaranku uu waxeer ilaalinta ugu gudbiyey eedan muusuq maasuq fase xildhibaanku wuxuu sheegay inaanu madaxweyne bihi taaban wasiiradii laga filayey inuu shaqada ka eriyo madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland madaxweynahaas jamhuuriyadda somaliland isaga awood buuxda u leh inuu sameeyo isku shaandhayn siduu ogolaanayo qodobka sagaashanaad ee dastuurka qaranka somaliland waana sida uu mar walba aad aragtaan ararta ku qoran dikreytooyinkiisa ama wareegtooyinkuu soo saaro ee uu ka xilka qaadis iyo magacaabiduu sameeyo madaxweyne madaxweynuhu meelihii ay dadku filayeen inuu bedelo muu taaban haddaba ninka waxaasoo dhan haya ee dowladda hore wax lasoo kareeyey muxuu ahaaye intaasoo wax berbera dhexal wareejiyey oo imikale maaliyaddii haya de kaa inuu ka bilaabay ahayd baarista inuu ninkaa ka bilaabay sacad laylaab ahayd may ahayn in inamood sanad sanad meesha joogay oo waxay hayaan ba ilaahay ogyahay inkastoo iyaguna la yidhi meelay ku yara sambirrexdeen oo meelahan waxba laga daydayin haddana kuwaa de aabba waa waxa weye aabba kaweynigaa ka yarigu soo daa macnaha wax weyn miskiin baa miskin la fuulo leh waa kelmaddan weligay isticmaali jiray marka madaxweyne haddii wax baaris kaa tahay oo aad wax qaqabanayso diihaal gabowdaa fadhida damasha waaweyne ninkii gabayaaga ahaa tiri wuxuu ahaa dallaayad xaajiganta ciifka ah intaad docodocaynayso diihaal gabowdaa fadhida damasha waaweyne isaga uu dawiil dacal ka dhaaf kumamaan dirine laf cambana duqee waa isku dii labada doofaare waxa weeye madaxweyne meelaha culculus geli baalkana aad leedahay dad baa maasumaas lagu qabta dhanka kale xildhibaan xoog isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu sheegay inaan madaxweynaha somaliland aanu awood u lahayn inuu kala diro golayaasha deegaanka waqhtigoodii dhammaaday hase yeeshe waxaan ku sheegayaa xildhibaan la doortay xildhibaan la doortay bedeli karaa nimanka far baa loo taagay golaha deegaanka far ayaa loo taagay dad baa doortay berigii for example aan ka soo qaatay tusaale qolooyinkii dowladda hoose ka horreysay qoladan hargeysa waxaa ka ahaa maahir jaciir soma saaxiibkii maahir jaciir baa dee qolada muxuu ahaa berigaa joogtay imika qaar badan baa malaa kumay soo noqon maahiradii berigii ismaaciil mooyaane dee berigaa horeba waxaa la doortay 2002 soo maheen doorashadoodii labaad goorme 2012 imisa sanay fadhiyeen toban sano fadhiyey tobankaasona cidina uma kordhin cidina ma eriyin soo ma datiyumay lamid nimankan madaxweyne nimanka la diri karo warsame siciid cali warka warbaahinta s b c magaalada hargeysa